maanta oo tahay taariikhda bishii sideedaad sagaalkeeda waxaan qaatay aqoonsigii musharaxnimo ee xaafadda kooda Agoosto ana buuxiyay dhammaan shuruudihii la iga rabay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ergada dooranaysa ama biriso wax doorashada xaafadda dhexaysa in ay u hoggaansadaan ay doortaan qofka ay u arkaan inuu yahay qofka hoggaamin kara ee xaafadda kooda Agoosto. Waxaan anigu ballan qaadayaa haddaan meeshaas kusoo baxo in aan xaafadda gaarsiin doono horumar mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu watacaala saarana inaan kasoo bixi doono. Insha allah waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan wada guulaysan doono. Magacay waa Askari Cismaan Maxamuud, waxaana musharax u taagan guddoomiyaha xaafadda kooda August. Waxaan buuxiyey dhammaan shuruudihii la iga rabay anoo ah musharax. Waxaan diyaar u ahay inaan hoggaamiyo xaafadda kooda August. Dhammaan ergada wax dooranaysa waxaan ka codsanayaa anoo magacayga Askari Cismaan Maxamuud si sharaf looga codsanayaa inay codkooda siiyaan iguna aaminaan inaan hoggaamiyo xaafadda kooda August. Magacayga waa Sacdi Yuusuf Ismaaciil, u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka xaafadda kooda Agoos. Markaan buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay guddoomiye ku-xigeenka qofka u tartamaya, waxaan ka codsanayaa dhammaan ergada dadka dooranaysa inay igu aaminaan xilka xaafadda. Anigoo aaminsan xaafadda inaan ka qaban karaa wax badan, waa mahadsan tihiin dhammaantiin. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cabdullaahi, shaqo tagay ah guddoomiyihii hore ee xaafadda kooda Agoosto ee degmada Garowe. Maanta oo taariikhdu tahay 9/7/2022 oo maalinimo Talaado ah, waxaan mar labaad soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha xaafadda kooda Agoosto. Waxaan dhammaan buuxiyey shuruudihii looga baahnaa musharaxa u tartamaya guddoonka xaafadda kooda Agoosto. Waan ku faraxsanahay inaan maanta shuruudaha buuxiyey, qaatay shahaadada musharaxnimada. Sidoo kale waxaan bulshada xaafadda kooda Agoosto dhammaanteed ku baraarujinayaa kana codsanayaa inay taageeraan iguna taageeraan codkooda. Si gaar waxaan uga codsanayaa ergada dooran doonta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xaafadda kooda Agoosto in ay ii tixgeliyaan codsigayga ah musharaxnimada guddoonka xaafadda kooda Agoosto ay doortaan mar labaad si aan u hoggaamiyo. Insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.